السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. عشركن wuxuu ku saabsan yahay operatorada PHP operators. Marka PHP operator wax kale ma waa operator aan u isticmaalno sida xisaabaha, isugeynta, kala jarka, kala qaybinta. Waxaa kaloo PHP operators loo isticmaalaa markaad assignment sameynayso ama assignment wax kale maaha markaad tira aad doonayso inaad ku kaydiso variable PHP aad tira inaad ku kaydiso. taasna waa macnaha tusaale kamid ah isticmaalka PHP operators. marka waxaan u isticmaalnaa xisaabinta, isbarbardhigga, ku kaydinta macluumaadka. marka walaynu fiirino sida uu shaqeeyo xisaabitaanka macnaha PHP variables hadii la yiraahdo. ka operatorka xisaabinta waxaa loo isticmaalaa xarfaha tirada ah si loo sameeyo xisaabin ah isugeyn, kala goyn, isu qaybin iyo isku dhufasho. marka siyaalahaas oo badan ayaanu isticmaalnaa hadii la yiraahdo. marka tusaale ayaanu arki doonaa sida loo isticmaalo. marka inagoono table-kan halkan ku yaal wuxuuna tusayaa operatorka macnihiisu wuxuu yahay. waxaan halkan aad uga jeedaan oo dhan waa operatoradii isugeyn, kala jar, isku dhufasho, isu qaybin, modulo oo ah macnaha wax anaga xisaabta Soomaalida aan lahayn oo computer programmingska ay leeyihiin oo la dhaho haraaga, iyo exponentska oo ah meesha maaragtay tira la dul saaray ah. isugeyn, kala jaris iyo maaragtay exponent oo ah tira lagu daray. ka tusaale halkan waxaa nooga muuqdaa isugeyn markaan dhahno waa laba variable isugey x plus y, x minus y, x times y, x loo qaybiyey y ama x iyo y oo macnaha la raadinayo haraagooda soo haraagooda. marka macnaha tirooyinka hoos ku qoran macnaheeda jawaabtooda dhinacan ay ku tusaaleynayso oo ku leeyahay macnaha isugeynta x iyo y, kala jarista x iyo y. marka bal tusaale fiican oo soo socda ayaa jiro marka kaas si fiican oo fahamsiin hadii la yiraahdo. waxaa kaloo jiro oo muhiim ah inaan tusaaleyno. waxaa jiro waxa la dhaho PHP assignment markaan tira aan ku save gareynayno variable ah maaragtay PHP variable. markaas waxayna tusaysaa isticmaalkii operatorka la dhaho assignment operator. marka tusaalayaasha soo socda ayaan ku arki doonaa hadii la yiraahdo. assignment operator wax kale maaha sida table-kan ku cad. markaad u fiirisaan line-ka ugu horeeyo halkana macnaha tiradan midigta ku qoran waa tirada lagu kaydinayo variable-kan la dhaho x. ka wax alla wuxuu waayahay ayaa lagu kaydinayaa x. macnaheedu marka assignment-iga lagu sheegayo wax kale maaha waa tira aan ku kaydsanayno variable oo maaragtay ah PHP variable ah. marka xarafka bidixda waxaa lagu kaydinayaa tirada midig ku qoran. sidoo kale PHP wuxuu leeyahay operationo kala duwan oo isugeynta. hadda masalan tusaale haddaad fiirisid x plus equal to y waxay la mid tahay x waxay la mid tahay x plus y. labadan shay oo meesha ku qoran ujeed waa isku mid. sidoo kale haddaan isugeyntu fiirino labadan shay meesha ku qoran waa isku mid. haddaan isku dhufashada fiirino labadan shay sida u qoran waa isku mid. waa operatorka PHP haddaad sidan ugu sheegtid iyo haddaad sidan ugu sheegtid kan bidixda ama kan midigta labadaba wuu fahmaya oo waa isku dhufasho. haddii kan kalena sidoo kale haddii aad x slash equal to y iyo x waxay la mid tahay x slash y macnaheedu loo qaybiyo y labadoodana waa isu qaybin. modulogana waa sidoo kale. marka waa waxaan macnaha taas waxay ku tusaaleynaysaa macnaha computer programka PHP compilerkiisa wuu fahmayaa labada siyoodba haddaad saa ugu declare garayso. waxaynu ku aragnaa tusaalooyin. marka hadda waxaan halkan sameynaynaa wax kale maaha sida meeshan ka muuqata meeshan dirishadan yar hoose wax kale ma aha. waxaan declare garaynay variable la dhaho x waxaan ku save garaynay number 8. markaan equal isticmaalayno waxaan isticmaalaynaa assignment operator macnaha operator aan ku kaydinayno tiro variable PHP ah. sidoo kale y marka isugeyn xarafkan isugeyntu macnaha wuxuu noo yahay waa variable anaga aan declare garaysanay aan ku kaydinayno markaan isugeyno variable-kii ahaa x iyo y. marka halka meesha hoos ku qoran wuxuuna tusaaleynayaa sida maaragtay computerka aan ugu qorayno aan leenahay macnaha isugeynta labadan tiro waa waxaan muujinaynaa screen-kan ku qoraynaa isugeynta labadan tiro waa
marka waxaan isticmaalaynaa wax la dhaho PHP ay dhahaan concatenationku wax kale ma aha waa calaamada dotka labadan shay ay isku maaragtay dhejinaysa BR kana wax kale ma aha waxa weeyaan waa line break macnaha markaan meesha line-ka wax ku qoro line-ka hooseeya inaan ku qori karo ayaan muujinaya haddii ilaahay yiraahdo marka bal waxaan arkaynaa tusaalaha soo socda haddii ilaahay yiraahdo waa kaas walaalayaal halkan waxaan kusoo koobiyey meesha yareed code yar oo meesha ku qornaa bal marka aynu save garayno faylkan waxaan ku save garaynaynaa arithmetic ama arithmetic demo.php saasaan ku save garaynaynaa haddii ilaahay yiraahdo marka saad ujeediin codekii wixii dhan waa meesha kasoo wada muuqdeen ka aynu hagaajino because faylkan kasoo koobiyey waa fayl ka duwan kan kale marka sida halkan ka muuqata waxaan declare garaynay halkan qeex variable la yiraahdo x kuna kaydi tirada 8 macnaheedu waa intaas declarationka lagu sheegay waa intaas qeex tira maaragtay variable x sidoo kale halkan waa qeexaynaa marka halkan waxaan leenahay sugee labada tiro adigoo isticmaalaya operatorka plus waa intaas wax kale ma aha daarona kama soo qaadi karnaa koran ku qori karnaa marka commentiga meel kasta ku qori kartaa laakiin maaragtay kanan ku qorno halkanna waxaan leenahay wax kale ma lihin waxaan leenahay ku qor jawaabta isu keenta kadibna raaci waxaan la dhaho line break aan baran doonaa wuxuu yahay marka insha Allah wax kale ma muhiim waxa inaad fahamtaan un bas hadda sida programku loo qoran yahay marka okay waan save garayno save marka aynu ku point garayno maaragtay arithmetic.php filekan halkan ku qoran waa inaan arithmetic underscore demo php sida halkan ka muuqata haddaan isbarbar dhigno maaragtay waxa halkan aan ku qorayno qoro yar qaado sida halkan ka muuqata waxaan declare garaynay variable kaas oo x is equal to 8 y is equal to 4 then waxaan declare garaynay tirada isugeyn labada isugeyntaas waxay noo kaydinaysaa labadii tiro oo isugeyn doono waa x iyo y marka line-ka kale ku xiga wuxuu leeyahay ku qor jawaabta isugeynta kadibna raaci line break wax kale ma aha meeshan string ku qoran wuxuu yahay isugeynta labada tiro waa so waxaan aad u jeedaa
intanaad ujeedaa waa waxaan halkan ku qoran sidoo kale ujeedaa halka dhibicdaasaa ujeedid waxay isku qabanaysaa labada numberkan iyo bahalkan meesha ku qoran ayay isku qabanaysaa hadda kahorna horaan usoo aragno magaceeda waxaa la dhahaa concatenation wax kale maaha waa laba shay aad isku qabanayso tiro aad ku qabanayso computerku waxbuu soo kala xisaabinayaa strainkii iyo wixii sidii aad ugu sheegi lahayd waa inuu maaragta isku qabata isku qabashadii isku qaban lahayd ayuu ku suurtagelinaya marka intaas way inta marka casharka uu maanta uu macnaha wax meesha ugu muhiimsan haddaa intaa fahamtid inta kale waa fahmi karnaa bal hadda haddaan rabno inaan declare garayno waxaa la dhahaa kala jaris waxay la mid tahay x y semicolon then sidoo kale waxaan dhihi karnaa tiradan kala jarista ku dhawaaq see ugu dhawaaqaynaa darna kanaan koobiyin karnaa kan un baan modifaareynayna maaragta xoogaa bedelaynaa marka waxaan leenahay labadan tiro kala jarista macnaha wixii screenka aan ku qori lahayn ayaan hagaajisanaynaa hadda labadan tiro waa kan isugeyntu ahaa oo kan wuxuu la socdaa additionkii marka waa inaan kan bedelnaa oo kan aan ku bedelnaa kan kala jaris ay ku qoran tahay meeshan kala jarista ay ku qoran tahay waa inaan ku bedelnaa because halkan tagno aan ku qorno kala jaris wuxuu noo qoran yahay soo ma jeedid bahalkii aad noo sheegay computerkii aad noo sheegaya haddaan hadda sida aan sameynay waxay tahay tiro kala jaris lahayaan magacaawna variable marka waxaan niri x ka jar y hadday jawaabteenu sax tahay marka waxaa muhiima in tiradeenu ay noqoto haddaan programkeeni soo baxno oon aan ku sameyno refresh haddaan refresh dhaho mid kalaa kusoo hoos qormaya wuxuu leeyahay xoogaa syntax error ayaa jiran line 12 line fiirino okay kala jarista waa variable ka declare garaysay kanna waxaan ku declare garaynay meeshan haddaad fiirisid ka yar halkana waxaan ku declare garaynay ka weyn marka wuxuu leeyahay waxaan aad sheegayso anugu ma garanayo waxbaa halkaa ku sheegtay wixiina waxaad leedahay ii qor ma aqaanan waxaan qoraya marka computerka saasuu u fakeraya marka haddaan hadda save garayno oon meeshani ku noqono oon dhahno refresh ku sameyno waka wixii gadaal aan ku qornay waka haddana waa ku darsoomeen kala jarista labada tiro waa 4 marka haddana haddaan qorno isku dhufasho aan dhahno isku dhufasho waxay la mid tahay x lagu dhuftay anagoo isticmaalayna operatorkii isku dhufashada ahaa semicolon raacina sidoo kale halkan waa inaan ku qornaa jawaabtii isku dhufashada soo ma jeedid waxa kaliya raba inaan bedelo waxay tahay bas habkan maaragtay computerka uu sheegi lahaa sidoo maaragtay jawaabta u bixin lahaa isku dhufashada labadan tiro waa marka kan waa inaan ku bedelaa kala jaris marka hore kala jarisana ay Soomaalian markan waa isku dhufasho sidii variable-kii aan declare garayno kan ahaa waa inaan ku bedelnaa kaas waa muhiim sidoo markii hore aan ugu dhawaaqnay inaan u qorno marka waa inaan iska ilaaliyaa si uu syntax error noo siin isku dhufasho hopefully waa sax wax kaloo noo halman haddana waa inaan tijaabinaa inuu programka shaqeynayo saad u jeedaan isku dhufashada labada tiro waa 32 sideed lagu dhuftay 4 waa 32 sideed loo geeyay 4 waa 12 kala jarista sideed 4 laga jaray waa 4 marka computerkeenu marka si fiican programkeenu si fiican u shaqeynaya marka bal haddana aan ku darno isu qaybin isu
qaybin waxaan leenahay x loo qaybiyey y semicolon sidoo kale halkan waa in haddana aan ku bedelnaa dhahnaa isu qaybinta labada tiro waa marka answerkii waa inaan ku bedelnaa kan answerka kala jaristii hore la socdaa because anaa hadda soo koobiyey oo ileen wuxuu igu kaysanaa macnaha waa soo copy baan soo sameeyey marka hore marka kala jarista waa inaan ku bedelnaa jawaabtii aan ka helnay isu qaybiska oo ahayd isu qaybin the BR linekaas wax kale ma wuxuu noo sheegayaa si aan u awoodno qoraalka computerka screenka line anagoo isticmaalayna lineka hore markuu ku qoro haddana lineka hoose inuu aado BR dad u jinaysto waa HTML weeyaan anaa markii casharada soo socdaan si fiican ugu sii baran doonaa haddii ilaahay yaraa insha allah marka isu qaybin marka haddaan save garayno oon programkeena tagno okay isu qaybintii labada tiro waa 8 loo qaybiyey 8 loo qaybiyey 4 tiradeedu waa 2 marka waxaan oo kale wax la dhaho modulo wax kale ma aha waa haraa wuxuu raadiyaa wax la dhaho haraaguna wax kale ma aha haddii tiro ay haraa leedahay haddii 8 4 loo qaybiyo haraa ma leh waa 0 laakiin haddii 7 loo qaybiyo haddii 7 loo qaybiyo 2 haraagu waa 1 marka haraagu wax kale ma aha waxaa aad loogu isticmaalaa computerada aad u isticmaalo oo waxaa la dhahaa modulo marka aan dhahno sidoo kale waa inaan jawaabta halkan ku qornaa aan dhahnaa haraaga labadan tiro waa inaan ku bedelnaa jawaabta haraaga ilaan haraagi ayaan nidhi mogta save garaynaysaa ilaahay yiraahdo aan aragna jawaabtii waa inuu linekii kale kusoo darsamaa marka saad u jeedaan haraagi 8 marka 4 loo qaybiyo tiro soo harta male haraagu waa 0 marka programkeenu kulli operatoradii aan rabnay inaan isticmaalno oo ahaa isu geynta kala jarista isku dhufashada iyo kala qaybinta kulli uu ka jawaabay marka hal midaan noo haray oo ah waxaan la dhaho powerka ama exponentiga wax kale maaha waa tiro la dul saaray aan dhahno xp aan dhahno exponent waxay la mid tahay aan dhahno x la dul saaray laba mar oo bahalkaas aad ku dhufataa haddana aad dul saartahay y dan aad semicolon qortaa walaan jawaabta halkan ku qorano asagana exponentiga labadan tiro waa inaan ku bedelnaa tiradaas jawaabtii aan ka helnay exponentiga oo ahayd exp anana s haddana ku noqono browserkii aan dhahno noo soo fiiri tiradii saad u jeedaan exponentiga labada tiro markaad 8 oo x waa 8 aad 4 maaragtay 8 to the power 4 aad tiraahid macnaha inta maroo la isku dhufay tiradeedu waxay noqonaysaa 4096 marka waxaa halka noogu dhan operatoradii aan rabnay oo dhan inaan isticmaalno kulli kala jaristii maaragtay sugeyntii kala jaristii isku dhufashadii maaragtay
isu qaybiskii modulihii marka insha allah casharkan xoogaa u dheeraa laakiin muhiim wey inaad fahamtaan ayaan aad u rabay waa mahadsantihiin waxaan isku arki doonaa casharka dambe haddii ilaahay